بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وآله وسلم ولا لها مسلمين تدمان ملاي جوغان دليا ديبانك ديبادا عالم كات إذيلكيس وحنالكن أوغا جيدينينا أنوغا إيه قدقة علماء أبارها إيو بيادامين تا اوتاغن كارسا كاونتي أنو جرو أباري آدي آدي أوباان أو من آدي آدي أوباان ملك استابا ay weli wax dhibaatooyin ku soo dhacayso dadka reemiga iyo dadka tuulooyinka joogan muddo laba bilood aan biyo dhaaminaynay dadka wixii xoolaha ay haasteen way dhaafeen meelaha geedaha hoosooda iska yaalaan ma haasto xoolo ma haasto neef u gadani ma haasto qofka wuxuu u dhiiqay oo maal ma haasto wuxuu qalan ma haasto meel dakhli kale iyo wax dibad ka soo gali ma haasto mishaar uu qaadana ma jiro dadka xaaladahaas ay ku sugan yihiin waxay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan macluul baahi gaajo iyo oomana saas awgeed waxaan muslimiinta u baaqaynaa ayagoo maaragtay iskugu danqanayeen islaanimadii iimaankii qaraabanimadii in loo soo gurmado dadkaas walaalihiina ee dhiban ee imtixaan haasto imtixaanka ilaahay unbaa feedi karaa ninkii maaragtay qof muslima kurbo ka feedoona kurbooyin badan oo qiyaamo kuwa qiyaamo ilaahay ka feedi allah hanii barakeeyo meelaad joogtaana walaalayaal waajibkaas iyo mas-uuliyaddaas aan gudanno intii qof muslima caawin karno aan caawinno suu ilaahay beri uu ku weydinin adoo qof muslima wax u tari karto waad ka gaabisay inta lagugu qabsan lahay wixii aan huri karno aan hurno xaaladdana waa sidii aan idiin sabirnay waana la wada socotaan baaqaan u jeedinayna maxaa weeye walaalaha muslimiinta meelaad joogtaan usoo gurmada walaalihiina muslimiinta ee waqooyi bari khaasatan Garissa County. Asalaamu calaykum ikhwata aliman walakhwaat. Inta waxaan ka jeedinaynaa annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha ee Garissa loona yaqaano Al-Ansaar, Lajnatul Ansaar loo yaqaano, meeshan maanta waxaan baaq uga jeedinaynaa muslimiinta dhammaan dal iyo dibad meelay caalamka ka joogaan ee ku walaalownay magacan la yiraahdo Islaamka iyo iimaanka, annagoo ka indhilaaqayna innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu unbaa walaalo ah. Walaalnimadii dhabnimadeedii iyo meeshay dhacaysaan maanta joognaa walaalihiin oo Garissa County iyo waqooyi bari abaar ayaa ku habsatay oo dad iyo duunyaba ah dadkii xoolaha dhaqanahayay ee ku noola Garissa County iyo waqooyi bari si guudba abaar ayaa ku habsatay ikhwata aliman wal akhwaat. Abaartaas oo waxaan ku cabirnaba annaga ma garanayno, ilaahay unbaan u sheeganaynaa inuu ilaahay muslimiinta uu dhibkaa ka qaado. Walaalushinoo dabaaqan nii jeedinayna waxaa waaye inagoo ka indhilaaqaysaan waman axyaahaa fa ka'annama axya annaasa jamiica, ninkii badbaadiya hal naf ah, hal bini aadan ah, qof bini aadan ah ninkii badbaadiyo ilaahay wuxuu la mid yahay nin bini aadanka oo dhan badbaadiyey ayuu la mid yahay. Wa tacaawanuu calalbiri waaltaqwa, war iskugu kaalmeeya samafalka iyo ilaahay cabsidiisa. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, ninkii sawtka annaga maqlahay walaalooshinow waxay taagan tahay meesha ugu dambaysay taagan tahay. Laba bilood baan dadkan annaga dhex soconnay oo tabarta annada culumma oo haddana waddan aqaliye aan ku nahay aan ku noolnahay yaan ma aragtay dhex soconnay waxaan aan qaaraan aan soo aruurinay hadda annaga gacantaana waa soo istaagtay. Maantadan aan ila hadlayno haddii liira ruux nafta way ka baxday oon iyo gaajo awgii lama biciisan kara arrinta ayade. Walaalaha ilaahay dhexda uu gacantooda wax geliyow usoo gargaara walaalihiin ilaahay hanii gargaare, badbaadiya walaalihiin ilaahay hanii badbaadiye, u naxariista walaalihiin ilaahay hanii naxariistee, iimaanka iyo islaanimada iyo ehelnimada iyo riximka ugu naxariista baaqaasa nii jeedinayna annagoo ku hadlayna guddigii gurmadka ee abaaraha ee Garis County. Waa gurmad degdeg ah oo runtii u baahan in laga falceliyo, maxaa yeelay naf baa dhimanaysa markii lagu yidhaahdo waa xaalad aan saalanayn. Waxaa laga yaabaa in badan oo walaalaha oo dibadda jira ama dalka gudihiisa jooga xaaladda hadda aan ka hadlayno inaysan aad uga warqabin, laakiin xaaladdan ka hadlayno waa xaalad ah meel bini aadam uu gaadho abaar hadday noqoto, xag biyo la'aaneed,
حق بال الآن حق حوليه ورد ماضي بين آدمي قو قعنتو دعان وحبكو سوارن إيقو وحباهي سنن وحالات رنتي روحا مسلم كا إيمانا لقلب جيسا حنون بادن كو بيريسا رقاتشنا السنة وحان لينا ولا لها ميل كستو إيشوغان دل إيا ديباد با وحا ولا للغولة يهي إن لإسو قرمدو وقتي ديباتوين إيشوغتو لإسونا قرقارو taasna de adillada culimada akhriyan baa noogu filan nabiyeena sallallahu alayhi wa alihi wasallam in badan buu inagu guubaayo inaan soo kaalmayno oo fadhina wacdi iyo muhaadaro waxa weeyaan yaani waxa weeyaan marab babbi ma wana work soo gaaray macnaheedu weeyaan waa baaq runtii kama dambays oo ah guri kasta oo Soomaaliyeed luqadana ku hadlayna dadka fahmaya hadii aan isxil qaano oo هل مليون أو صومالي من ثمان دولار أي بحن لهاين؟ لعج آد وبدن أو صومالي ماشي الدكتور نقول في اللان لهيد ما نقول لهيد. جرمد وحنوب هنا يسجود ولا له يسجور مدان. ضد كنا علماء دونا كالين ضد بدن باق بيك سوي شديان. أنا كنا باق قا علماء يسوي شديان بان قيب كنا هاي وحن يدلنا له ولا ليال ضد كإسكندنافيين كشوجا ضد كمرايكين كشوجا. dadka waqooyiga America jooga ama Canada haato America haato Europe ta kale dadka jooga Australia dadka jooga Africa dadka jooga nimbarniku wax ku dhaamo walaalayaal oo hal soo gurmado walaalaha jooga ee Soomaaliya waxaan leena oo ugu baaqayna ku codsanayna walaalayaal oo wax yar isku soo dardarteen baa wuxuu noqon karaa wax weyn oo ummad lagu badbaadiye yaan ayna dib uga dhacna arintaas gurmad degdeg aan sameeyno waana xaalad runtii khatar oo aan ku cabir karayno إنا النف بناء من بحث وقت وحكاية بيا حوالا إسكبر أفحوالا ويتغيني وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.